ಬದಲನೆ ಬರುವ ಹಾದ ಹೇರೆ ಮತ ಬದಲನೆ ಬರುವ ಹಾದ ಹೇರೆ ದೊಲ ದೊಲ ದೊಲಬ್ಬ ಹದ್ವೈನು ಜಿಗಿಯೋ ಕರಾಮಲೆ ದೊಲಬ್ಬ ಹದ್ವೈನು ಗುರ್ಜಿಯೋ ಕರಾಮಲೆ ಮತ ಬದಲನೆ ಬರುವ ಹಾದ ಹೇರೆ ಮತ ಬದಲನೆ bismillaahir rahmaanir rahiim habeen wacan oo wanaagsan idilkiin dhammaan ummadweynta soomaaliyeed bulshooyinka soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin adduunyada kuwa fadhiya iyo kuwa maqan intaba nagala soo qayb gala barnaamijkan aan ugu talagalnay caawa horumarinta ama aqoonsiga bulshada soomaaliyeed haddii aan lahayd ganacsato arday iskuullo community leaders sport leaders iyo fanaaniin dhalinyaro u badan iyo abwaaniin intaba mar labaad iyo mar saddexaad aan idinkaga mahadcelinayay sida quruxda badan ee idinka soo qayb gasheen barnaamijkeena caawa waxaan caawa sharaf noo ah in aanu is-aqoonsanno dhexdeenna oo aan isnidhaahno qofkani uu ku fiican yahay shaqada loo igmaday laguna abaalmariyo mahadsanadiin waxaan jeclahay inaan mahadceliyo dhammaan bahda miidiyaha soomaaliyeed ee caawa halkan nala jooga oo aad mooddo inuu qofna ka maqnayn iyo fanaaniinta intaba aan ka bilaabo universal t v cali bakri iyo mahad carabow aan ku xijiyo horumarka t v a k shukri deeqa aan ku xijiyo at the same time my dear friend down there dave who I worked with his friends a long time ago including Nadil Maganti and Bukawi and all Afrofest and Harbourfront festivals. Thank you, Dave. Waxa caawa halkan aan ka maqnayn intaba marwooyinka Soomaaliyeed oo iyaguna mudan sharaftii iyo mudnaantii. Barnaamijkan waxaa qaybtiisa iyo fikirkiisaba lahaa qolalkay saaxiibkay qaaliga ah Mahad Indhadeero. waxaan ka maqnayn Cabdikhaaliq Khaliif Baadiye Xaaji Faarax waxaa qayb lahaadla ka qaadatay walaashay Yasmiin waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa Liiban Shahaari iyo marwadiisa Caasho anoo qof kasta ku salaamaya meesha uu joogo qaar naga mid ah caawa waxaa la siin doonaa shahaadooyin ama biladaha quruxda badan ee dhinacay gabadigta yaalla haddii aan lagu siinin macnaheeda waxaa la siiyey saaxiibka ku filnow maankaagana kaadkow intaba waa dad mudnaan mudan waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo isaguna wiilka yar ee miidiyaha noo haya dhinaca lifeka ah waa Bakri Cali Bakri thank you Axmed Ibaadari oo noo haya dhinaca DJ-ga iyo dhammaan bahda miidiyaha gaar ahaan saaxiibkay Xuseen V O A Voice of America Hiiraan online oo caawa si toosan looga daawanayo Amiin Aamir Amiin Amiin Artist iyo Bakri Media intaba ha ka maqnaan oo ha ka moogaan aan u yeero qofka ugu horeeya ee siin doona shahaadadan ama biladan waa Baashe Cali Baashe inuu dhinacayga soo istaago si uu u siiyo COCO biladan ama shahaadadan loogu talagalay wiil dhalinyaro ah oo inala fadhiya waa Ilyas Ducaale oo matalaya Honda Castle. Honda Castle waxay ka mid tahay ama Rex del Castle waa baabuurta meesha laga soo iibsaday inta badan gaar ahaan dhalinyarada gaala Canada. waxaa lagu gartaa blade-kooda waxaa ku qoran Castle Honda. aanu diiba Baashe si uu u gudoonsiiyo walaalkay Ilyas Ducaale Ilyas you're a very progressive guy welcome and receive your award ya sata alhamdulillah aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay ogolaashaano ogolaatay inaan halka soo istaago nin dhalinyaro walaalkay saaxiibkay oo maanta magaalada dadka ka tilmaaman ah inaan siiyo shahaadad aad iyo aad ayaan u faraxsanahay thank you very much bravo maatsarid Baashe maatsarid Ilyas
iskuulada iyo waxbarashadu waa muhiim waxaan meesha ka maqnayn waxbarashada inteena badan waxaan nahay waalid waan ognahay waxbarashada heerka ay taagan tahay dunida ay ka marayso waxaa jirta gabar soomaaliyeed oo iskuul ka furtay magaalada Toronto muddo ka badan 12 sanadood waxay bartaa caruurta soomaaliyeed ee imtixaanadu ku adkaadaan si ay ugu fududaadaan waxay ku bilowday tutorial wax la yiraahdo in ardayga gurigiisa loogu tago oo marka wax lagu baro ama xisaabtii shalay ka dhinayd loo dhameystiro waxa weeye waa taqaanin waxa loo jiray shaqo guri af ingiriisigana waxaa lagu leedahay homework waxay gaadhay iskuulkaas in way ardada ka soo baxdo oo ay gaadho jaamacadaha heerka ugu sarreysa dunida waxaan jeclahay inaan u yeero ubax faarax oo inooga sheekeyn doonta iskuulka iyo waxqabadka gabadhaas la yiraahdo caanood ee midigteeda fadhida fanaaniinta iyo waan isku dhexwadi doonaa iyo ganacsatada iyo ururada soomaaliyeed ee ka jira magaaladan haddii aan lahayd kuwa adeega bulshada iyo kuwa isboortiga intaba ubax kusoo dhowo faarax waxaad nooga sheegtaa bal wax yar waxqabadkii iskuulka ekiya ee caanood ay wax ka soo qabatay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidoo yuusuf sheegay waa mahadsan tihiin dadka soo qaban qaabiyey arintan aadan ugu faraxsanahay inaan arko inaan sidii holowoodkii caawa isku imaanay oon dadkeena waxtarka ah oo dadka wax u qabto kuwa la yaqaanay iyo kuwa aan la aqoonba aan award siinayno annagana inta isla casheynayno marka maasha allah waa big step caanood maasha allah waxay u baahan tahay dhowr saacadood in la sheego who she is iyo waxay qabatay iyo waxay communityga ugu talk maaragtay ee u sameyso maasha allah caanood inta waxay timid ayadoo qof yar ah oo hooyo ah oo hooyo keligeeda saddex gabdhooday haysatay York University gashay waxay ka baxday chemical engineering it takes a genius ay qof aad smart waa inuu oo hulwa isagoo hooyo ah oo chemical engineering sameeyo markii ay aragtay marka gaabka ka jiro educationka iyo sida loogu baahan yahay in ilmaha soomaalida oo ku dhibtahay waxbarashada ee wax loo maaratay laga soo dhiso iskuulkan ay furtay waa qof aan u aqaano in a personal level aniga aad u aqaano qofkii agoon ah qofki agoonta oo dhan waxba kama qaada free ay ku dhigtaan iskuulkeeda qofkii dan yar ahna half price looga dhigaa ilaa iyo 900 oo qof ayaa sanadkii iskuulkeeda imaado from kindergarten to grade 9 waxay u sameysaa tutoring grade 9 to grade 12 waxay u sameysaa bridging the gap oo ah inay ilmihii soo dhisto basekooda inay jaamacadda galaan in a personal level labadeedi wiil oo yaryar labadaba iskuulkeeday ay maasha allah upgrading ku sameeyeen haddana labadaba university dhigtaan maasha allah marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan arko caawa in award la siinayo waa unsung hero waa dadka aan la aqoonin oo behind the scene ka shaqeeya laakiin impact wayn communitygeena ku leh because waa ogtihiin haddii youthka aynan helin education iyo ma garanaysaa in la support gareeyo we all know where they're going to end up which is incarceration iyo in la xireeyo in la dilo marka caanood maasha allah waa kind human being generous smart strong single mother oo soomaaliyeed ah oo and I'm very proud of inaan awoodkan caawa siiyo soo dhawow caanood hadiidaas quruxda badan waxaa ku gartay bulsho weynta soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ani ciyaalkan inta badan wax baraa weligay dad ma aragtay oo sidaan I really don't know what to say. I am happy to be here. Thank you. Jazakallah khair.
ما تسند. Thank you عرفات. Thank you عانود. رونو هانتي ووح لغفرح خوية الصومالية وعرور بدن وحصابر تي وفرحة وين ووح ومد الصومالية قدها يدي بدأ انتبه. أنا أقول لك حجرنا برنامج كيني وفنانين تو ينود ميهين هذين نقول الله هيد لنا موسيشنز كا أما هيساها أما قفك عيار كا أما دلن يرادا داد كان سيرينا عاوة فنانين تلن يرادا وداد آدو يرير ورونت أهانتي قف دادي دلعك ولسينا يبجرو أورد مالك قفكي أنا يغير وحقوله يا حقنا ورد لسيه لغونا تاغيرو لغونا أقوان صدو وحاو قبطي أما فنك يهداي دقنك يسوغان تسوماليه تلوهر مريو أيان نوغو تلقلنا تاسوامد وحان كولون يدونا مركان حسينا تدك السوماليه ديك الشقي دانها أما حفيسي دلوغو أديك بلشد السوماليه ملكستو يجوغان وحان ويري دونا شخصي إنوغا شاكين دونا وحير قيمة هاي قاية هؤلاء هاي قفك بين آدنك لكن انت آن لقلين وعن جعل الله أنا قناك الشيكيو وحاجر نلي رادة عبد القادر موسى حسين نوراي وأونر كا بنادي الرسترانت نلمجو قعاب هل كان وحقوق الما شهادة غوص الرئيسة وشخص الصومالي دو كقيب قاتا تبرع يتاكلين تدادك الصومالي دي بات إيسان وأونر كا بنادي الرسترانت هذي يدي أنا قطل قلني هذه يدها سبحان جعل الله إنه قدون سيو عن ترجيو أو صومالي لجن سوكر بلاير وحقوق هذه دونا أحمد دي بادري وأوصو وكي شيء نوراي أحمد دي بادري وعددك فنك الصومالي دي قيمها وين كله إن كبدن دوري لا تنسنو أيو حول الشقينة أي فنك يسوغ عند الصومالية أحمد دي بادري وأوصو وكي شيء أوصو وكي شيء نوراي أيا قادي دونا شهادة قيمها له أنت رجعي أو كسر دويو كده ابن وحودي بدون شهادة أما بلداس أحمدي أو كمسؤول نوراي أنت رام تكرين لجن عاو بنوري مجرو لكن محاور الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقاعد بنا فرن مقاعد بنا اللي بزنس كوا بنيه لكن قفك بين آدم كواح أوصميو إن لو أمانة وحونا سواي حتى دان مارت النور أي سكلا أنو سمين أرتا قدومي أقرصن تدي واي عيارها مركز تنو قرب تاجي هاي نكست ضد كست الصومالين وحوي هاي متكلة وناجي سئن لشغو وحبون واي غفك بين آدم كا ويكون استمعج إن عيتنا اللي ما في عنا مرتا إن عيدو شعاري وعينا لا شعاري إن عيمان مركز تو إلا أمانة وحو قبتي وحو لو قبتي وين لو قالا مركز وحلينا هاي نوراي شغفي عنو قبتي بلشدة اللي يرادة رير ترونو وحو نرسنو قبتي مركز وينوكو أمان عدنا إيقا قدون عمد إبادير أو كفيل كاة نوراي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدي معاكو ترلين هرتا مركو ري آدي آدي آدم باسنتيين يوسف شيك حرير عبد الغالق مهدي ليفان ديري ياسمين ديري يو ليفان شحاري فامل كيسا وارنتان كسو غيب قاتي اسكول سو دبردي هذا البرنامج بحنا مغايد بنادر انا كو هدليا مغا نوراي وحان ليا هي وادي كغدومي آدي آدم باسنتيين هدي بنادر نو ولا ودي قنا وماشا مساكين تلقو تاكوليو داتك والن اي فريق كعنان جيرنا مسكحادي كجير الصومالي دا داتك حانوسن اي فريق كعنان داتك دانير تا اي بشيو دان بغول دولار كعنان قرع اي قضي عشو مركب بنادر واتا وانا ما سنتين Thank you very much Thank you عبدي وحا صعودة ولي عشدي لكن appetizer kiya badka ka badnaa oo maleenaa inta badan markana aan u yeero dhinaca adeega arrimaha bulshada wa
mahad yusuf oo ah madaxa mideynta qoyska iyo somaliya migrantry aid waxaana siin doona shahaadada mahad inda deero oo ah maamuska barnaamijkan caawa mahad ku soo dhow laba mahad soo koray stage mahad yusuf waa dad ka shaqeynayay muddo ka badan dhowr iyo soddon sano magaaladan waxqabadka bulshada soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha ururada soomaaliyeed ee magaaladan ka dhisan in urur soomaaliyeed laga shaqeeyana wax fudud ma aha midayntuna waa in laysu keeno laakiin caawa waxaan jeclahay caawa dadkeena wada fadhiyo dhan inaynu nahay hal urur oo ah soomaali degan magaalada toronto oo isharfaysa isna qiimeynaysa dhexdeeda mahad yuusuf mahad inda deero kusoo dhowo saaxiibkay uk aad buu u mahadsan yahay dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan waxaan leeyahay ha noqdaan saxaafadda ha noqdaan runtii dadka kasoo qayb galay quruxda badan gaar ahaan hablaha runtii hambalyadayda iyo hadalkayga dib baan u dhiganayaa waxaa garabkayga bidix taagan walaalkayga qaaliga ah mahad oo runtii ah hogaanka backbonka toronto runtiina aan booqday 8 xafiis uu ku leeyahay magaaladan toronto iguna soo dhoweeyey toronto runtiina ka mid ah dadka hididiilada iyo dhiirigelinta igu siiyey inaan barnaamijkan runtii aan ambaqaado oo aan qabto barnaamijkan oo ah mid ku salaysan dhiirigelinta bulshada mustaqbalka toronto sanadka soo socda waxaan leeyahay walaalkay mahad aada buu u mahadsan yahay idinkana dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa aniga oo runtii ka yimid alberta magaalada edmonton qof kastaa shahaada la siiyana ay ku qoran tahay hoos somali alberta culture center ama sac center aan ahay qofkii aasaasay una baahan mahad walaalkii aan u baahanahay runtii aan ka mid ahay dalladiisa midaynta runtii waxaan leeyahay dhammaantiinba inaad caawisaan waxaan leeyahay mahad kusoo dhow sidoo kale ugu horreyntii anigu waxaan u mahad celinayaa guddiga abaabulka barnaamijkan qiimaha iyo qayaalaha kasoo waxeeyo waxayna tusinaysaa horumarka aan gaarnay in mataqana inaan isaqoonsano ama shaqooyinka dadka ay qabteen hadaayad waxaa laiga codsa waxaa la yidhi xogaa yaro brief waxaa kormartaa howlaha soddon sannadood aa community ugu qabanaysay badanaa hawsha midaynta community services oo ahaa urur dadka waxaan dhihi karaa majoritiga soomaalida magaalada aan dejiyey ama dhinaca ha noqdo immigrationka ha noqdo dhinaca mataqaanaa guryaraadinta ha noqdo mataqaanaa dhinaca shaqooyinka ha noqdo dhinaca caafimaadka bulshada caafimaadka dhinac kasta aad ka fiiriso organizationkaaseto successkiisa ama horumarkiisa waxaa markhaati ka ah maanta in ontario government ay u dhiibto in black community oo dhan mataqaanaa asaga uu mas-uul uga noqdo arrimaha dhallinyarada westega iyo misasaga iyo brantan soo waa la socotaan waayahan ugu dambeya ururka wuxuu ku mashquulsanaa research sina badan uu suubiyey oo mataqaanaa waxeeyey waxyaalaha aan aada u jeclaa mataqaanaa markasta inay dhiirigelinayo igu hayay soddonka sannadood in community horumar gaaro dhinaca kale somali immigrant aid organization oo isagana soddon sano soo shaqeynayay waxyaalaha markaan arko soddonkaa sannadood every year 300 ilaa 400 oo qofoodoo ka graduate garaanayso oo horumar gaarayso iskuullada macalimiinta iskuulka dhigaysa iyo commitmentiga dadka markasta waxay kugu dhiirigelinaysaa inaa hawshaanata meshada kasii wado waxaan aada ugu mahad celinayaa ururadaas ma shaqeeyeen without supportka dadka soomaalida magaaladan ku nool ma jiro waxay dhahaan ururada horumarkooda waxaa lagu qartaa mar hadduu 20-ka sannadood kor u dhaafo garanti inuu urur ay ama jaaliyadaaseeta ay horumar gaarayaan horumarka waxaan sii raacin lahaa igu sii dhiirigeliyo waxaa jira project ee hadda abaabuleen hooyooyin soomaaliya dhibaatooyin badan ku dhexeen oo la dhaho mending crack on the sky waa maamaha soomaali oo oranayso maskaxda bini aadanka haddii laysu keeno cirdilaa ay tuli kartaa ama tuli karaan marka ma rabo inaan barnaamijkii ku dheeraado marka waxaan rabaa hooyooyinkaasna in la taageero waa mahadsan yihiin guddiga arrintaas soo abaabulay uk mahad kulli aada mahadsantihiin iyo
and Yasmin iyo dadka dhalinyarada ka soo shaqeysa barnaamijka gudigoodan thank you very much waana ku mahadsantihiin ina ina aqoonsi wax qiimo weyn ay ugu fadhidaa ma taqaanaa thank you Mahdi Yusuf waxaa jira toddobaad kasta oo ka mid ah xagaaga waqtiga samarka waxaa la qabtaa ciyaaro Soomaaliyeed oo isugu yimaadaan kumanaan qof oo dunidu dhanka wada yimaada ciyaarahaas waxay soo mareen heerar kala duwan sanadba sanad ka dambeysa way sii qurux badnaadaan waxaa isugu yimaada caruurta waalidka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo idil waxay noqotaa meel lagu ballamo oo dadkay walaalaha ahaa ama asxaabta ahaa ee dunidoo dhan ay deganaayeen ay isugu yimaadaan waxaa lagu qabtaa garoomo waaweyn oo ka mid yahay garoonka leeyahay Centennial Park ciyaarahaas waxaa soo qaban qaabiya ur la yidhaahdo Today oo muddo badan kasoo shaqeynayay oo u baahan run ahaantii waxqabadkooda iyo aqoonsigooda in lagu ammaano aan u yeero Abwaan Carafaad oo guddoonsiin doona shahaadadii loogu talagalay ururka Today iyo waxqabadkooda Abwaankuna caawa ballaba eray oo waana ah ama guugaaga ah inuu noogu daro waan jeclaan lahaa waxa uu qaadi doona ururka Today ee biladaas Cantar Cabdikariim Wilaayo Cantar Jeeyo aanu dhiibo Carafaad cantarna ha soo dhawaado anaa gudoomiye ku dhihi aada baad u mahadsan tahay sharaf weyn bay ii tahay inaan garab taagnahay gudoomiyihii oo cirka fiirinaya dee inaan ciyaari jiray albawaa iska garanaysaa insha allahu tacaala shaqo fiican baad qabataan had iyo jeeraale waan ka soo qayb galaa wiig aana tihiin kolley degala kanad aan ahay waad ogtihiin boordkii kolle waan iska dhaqay intaa laakiin aan joogo sanad kasta waan imanayay sanadkii ugu dambeeyay ticket waxaan haystay whole season marka shaqo fiican baad qabataan insha allahu tacaala idinku laftiinana waad ciyaartaan oo waan arkay habeen aan raacay cabdirsaaq cadare iyo cabdullaahi iyo meel xagaas wax rag waaweyn dhigahayeen ilaahin baa oga marka shaqo fiican baad haysaan dhalinyarada mashquuliya qabyaaladda halaga mashquuliyo isnacaybka iyo shaqooyinka foolfoosha xun halaga mashquuliyo waa shaqo wanaagsan dadka qaar ba u arkay inayna waxba ahayn waxaan dhihi lahaa shaqo fiican baad haysaan ku sii socda intaa iyo in ka sii ballaadhan insha allahu tacaala farxad bay anigana ii tahay iyo ma garanaysaayo sharaf koobka inaan guddoonsiiyo ururki Today wataa daayadii kubaddi ninku laadayo aad baa mahadsan tahay سيد عنتر مع قدر الله قدومية أورك تدي وي دلالين وي شقيين وحا إسكال لكن أمد الصوماليات كنول عالم كوردن مروال بنا وحا نتاقا نهي أن ديار أنهي إنا سودوين أمد الصوماليات وملك استيجوغان وحا نشغادا مروال با هيغن وأهد ليرا آدي آد أوف فرعون نكستو الصوماليين وأوفرنتاي مركا أن binaadankan wuxuu fiicayaa qofka markuu wax qabto in la tilmaamo waxa uu horeeyo dhalinyarada ugu horeysa waa oo aan marnaha kanin sida cadaro kale cabdo kale baashiyo kale oday mursalin la yiraahdo cali muudey muuse nin la yiraahdo dhalinyarada maxamed geney madaalaha ah waxaa jiro dhalinyarada u diyaar ah inay waxaana u baahannahay inta kalena waa u baahannahay inay kasoo qayb galaan doctor tubado kale waa u baahannahay markasta na garab taagan oo hiil iyo hooba noo garab taagan waxaa ka mid ah shiino beelo kale cabdullaahi yacni oo kale hall of fame oo noo garab taagan dhalinyaro badan oo soomaali oo na garab taagana jiro inaan siino ayaka iskale sharafta waxaa iskale reer toono adduunkao dhanna waxaan ka nahay hooyada sportskaan nahay wax lagu faano oo lagu farxa waayo UK aada u mahadsan tahay Voice of America waa mahad gooniya nii celinnaa meediyaha Cali Bakar iyo dhammaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Daahir kulligiin ma kala hartaan waana jecelnahay raalliyaan niga nahay idinkaa Boloniga heerka gaarsiiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عن ترجيو عن ترجيو ومركي لبادو استيجك سوكرو تاسو حيكو عديني سايرو يهينين لجنة ورنهانتي سبورتيك الصوماليات قيموين كسوقاتي
aanu yeero liiban shaxari si uu gudoonsiiyo bilad best musician liiban shaxari ee ku soo dhawow ee waxaan markan bilaabaynaa dhinaca fanaaniinta kadib waxaan bilaabaynaa xogaa heesa ah kadib waxaan bilaabaynaa barnaamijka qaybihiisi kale ee caawa ugu talagalnay haddii allaah wadalo noo ogolaado cashadiina way socotaa kategorigan u yeeri doono waa best musicians best musicians waa macnaha waa musicianki ugu fiicnaa intii muusiga tumaysay run ahaantii way in la aqoonsado waa muhiim waxaa jira haddaba musician mar dhow soo galay magaalada oo la yidhaahdo barkhad barkhad ayaa ku guuleystay caawa best musician oo run ahaantii muddo badan ka soo shaqeeyey muusiga soomaaliyeed barkhad ku soo dhawow waxaana gudoonsiin doonaa barkhad ku soo dhawow you are the winner congratulations brother and welcome to Toronto aad baan idiin salaamayaa shacabweynaha reer Toronto dad sharaf leh tihiin fanka jecel waxaan jecelahay inaan idin ka mid noqdo mar dhow haddii la yiraahdo adii soo guru thank you barkhad ku soo dhawow magaalada Toronto oo ah maaha markii ugu horreysay heesuhu sanad kasta waxaa la yidhaahdaa hees baa qaata oo heesaha sanadka lagu aqoonsadaa heestaas waxay daawaday in ka badan 4 million oo qof adduunyada muddo dheer ayay ka socotay youtubeyada ilaa culimmadu ay ka qayliso way tiraahdayaan barbar la isu tuurin heesta waxaa sameeyey abwaan muriid xasan curjin laxankana waxaa sameeyey cabdullaahi boqol waxaa ku luuqeeya cumar ama omar oo loo yaqaano barbar barbar waxaa siin doonaa biladaas iyada ah AK oo ah horumarka TV AK ku soo dhawow si aad u gudoonsiiso barbar kasoo qayb galay xafladan runtii aniga hadalka waa la iga fiicanyahay adaa soo mid joogo badi kamerada gadaasheed omar actually run ahaantii aniga cabdikariina aad iyo aad ayaan ugu qoslaa erey kasta uu dhaho laakiin hase ahaatee fanaan ayuu noqday marka lagama cedin karo waxa ay dadka ay rabaan omar waxaan ku dhihi lahaa hawshaa wadid bulshada u wadid fanka si seriousna usii qaado kuna soo dhawaa walaalkee waana multisity absolutely horta ilaahay baa mahads kale marka xiga intiinaan ka soo qayb gashay xafladan la isku aqoonsanayo qof kasta wuxuu yahay lagu aqoonsanayaa ama wuxuu qabto baa dara mahads kale marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa cabdikhaaliq UK cabdirasaaq cadare dhammaan intii soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo mahad indha deero oo ah fanaankii create gareeyey koobkan la bixinayo halkan waxaan mahad uga celinayaa abwaankii abwaanada mawlid xasan curjin oo isna koobkan wax ka leh iyo cabdullaahi boqol oo ah the one and only legend in north america oo laxanka saaray oo isna koobkan wax ka leh iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed intii barbar isku tuurtay koobkan iyaguna waxbay kaleeyihiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaa kaloo halkan fadhiya abwaan qaaliya abwaan carafaad sheekh axmed waxaa kaloo fadhiya jr sinal oo ah best promoterka torono
ururka today miidiyaha bakara beats en universal tv mahad arabow iyo cali bakri iyo waliba life ka caawa baxaya dhamaantiin aad baa mahadsantihiin en waxa kala fadhiyeen fanaaniin qaali ah meeshan en abd al-aziz isa sklachi abdullah goof الفنان بره يو الفنان عبد الله عبد الله كبد ولو يقان عبد الله السودان عبد الله بغل هذه دونات سيتي ما تسند عمر روحها كوميديان هذا روحه نقضي هسا وحكى بقى يا مارد بسكو موزيك تو ماين ارغ وما ستين دمان اللي ردينا مضنيالي مروين مدح oday arur inta ka soo qayb gashay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa oo hadda si gooni ah noo daawanaya walaalkay ugaas Cabdirsaaq Biikalo iyo mama Easter iyo Maxamed oo meesha ay joogno iska leh runa hanti Easter restaurant iyo Easter banquet hall qiimaha ay nagu leeyihiin waad garan kartaan cashada aad cunaysaan caawa goosaas la dhacaysaan waa casho primo segundo terzo quarto quinto way marka ma sha Allah wa mahsayeen Easter family iyo Maxamed iyo dhamaan uga sadrasad Biikalo intaba aan u yeero fanaan dhalinyaro ah si uu fanaan kale u siiyo markan isaguna talentiga ama best performanceiga waxaan u yeeri doonaa fanaan yare barre si uu gudoosiyo the best talented performer and discipliner Abdullah Goof legend barre ayaa gudoonsiin doona waxa qaadan doona Abdullah Goof barre ku soo dhaw caawa heesa badan waa laga sugaayaa hadda sentiin waxaan dhamaan aan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyay barnaamijkan dhamaantooda iyo walaalkay mahadin la deero haddana waxaan rabaa inaan ugu toosiyo saaxiibkay walaalkay Abdullah Goof waka gudoomay bare oo maasantahay waxaan mahad u celinayaa dhamaan dhalinyaradii soo qab qaabisay bulshada ka soo qayb galshay dadkiina quruxda badan caawa halkaan fadhiya fanaaniinta gudoomiyasha ciyaartoyda iyo kamaristayaasha marka waa in ka gudoomi waa maasantihiin waan farxay magacayga markaad u wacdeen ana uma tantiin waa farxad darteed ma hadli karo san uma hadli karto amday baadari meesha aad ku salaamtahay thank you ma tantiin dhamaan waxaad aragtaan caawa dadka shacniga iyo quruxda ka muuqata ee qiimeynta marka lagu qiimeeyo qofka wuxuu soo sabay waxaa jirta gabar anigu ma dhalay oo la yiraahdo Ilhaam Ilhaam waxay keentaa toddobaad kasta guriga waxay keentaa shahaado shahaadaas markay keentana waxay qaadataa $10 walaalaheedna way kama siirsiin ilaa hadda marka shahaadada in lacag lagu iibsado ama qofka in la sharfo ama qofkii wanaag keenay in la xusana waa wax run ahaantii muhiim ah cashadina way idin socotaa qofka ciyaarna waa rindi oo wardiskiina weli wuu socdaa mowdna misawaha kana anigaana wali ma cashayna la socdaa arintaas marka anigu waan markan aan qaato microphone-ka marka sheekeyo ruqo salaa idin sheega marka inta cashayniisin waligeen yaa marka tagay marko yaa reer marka ah laba la helay reer marko waa dad aad iyo aad u kaftan badan waay waxayna iska dhigaan inay wax ogeyn laakiin markasta waxa ogtahay 10-keeda ogeyeen waxaa dhacday marka laba nin oo reer marka waxay keeneen rumay sineema ay ku toore
mid waxaa la yidhahdaa maye ninna waxaa la yidhahdaa muunye labadiina rumayga markay keeneen rumayga ama cadayga saa u taqaanaan hadba rumaygii isku khaldamay marka rumaygan rumaygii waa iyo rumaygan rumay ma aha waa ree markana hadda wax weydiisid marka wax ku sheegay waxay ku leeyihiin hadda maxaa cunaysiin bariis iyo chicken soma waxay ku leeyihiin maanta maxaa la cunay inaad dhahid waa bariis haddii kale sheekada ku muudayaan maxaa ka dambeeyey inaad u sheegtid waa haddana haddii kale sheekada muudayaan labadii nin ee isdagaalay waxaa la yidhaa maye iyo muunye waxaa markhaati u ah muriidi waxaa la isku keenay saldhigga igotore saldhigga igotore waxaa jooga ofishaale from ruca labadii nin marka la keenay waxaa la yidhi warmees yaa markhaati ka ahaa muriidiyaa soo booday ree markana waa markhaati jecel yihiin aad bay markhaati jecel yihiin war muriidiyo meesha maxaa ka dhacay la yidhi noo sheeg wixii meesha ka dhacay muriidi wuxuu yidhi askari waa la isdagaalay yaa isdagaalay maya iyo muunyaa isdagaalay wuxuu yidhi maya dhagaxaa soo gamay muunyaas ku gamay yaa soo gamay dhagaxa askariga maxaa laga rabaa inuu dhaho maya mugta wuu fahmay wuxuu yidhi war mayaa soo tuuray dhagaxa waan garto yidhi maya dhagaxii soo gamay muunyaas ku gamay yaas ku gamay war muuyu ku tuuru yiri dhagaxayaadu maxaa kaa kale meesha wuxuu yidhi maye waa dhirfay yaa dhirfay markaasuu yidhi war mayaa dhirfay ha maye dhagaxiisuu gumay waa u gooyey yaa u gooyey dhagaxa waryaa ilaahay aqaano muslimu yiri dhagaan dhexdoodan ku jira islaannima ugu dhimanooya yaa dhexdooda ku jira islaannima ugu dhimanooyo wuxuu rabaa in la yidhahda adiga mogta adaa isku diraa la yidhi ooyadaa se labada nin ninka labada ninba ninka isku diray waa adiga la yidhi marka taas daa marka joog taas marka joog waayahay markana aan u yeero lajan qof kasta lajan waayo soomaa markii lajan ladhaho nin kasta xusleeya ama adiga noqota waayahay aan markana u ilaaxano dhinaca muusikada iyo qofka ciyaarka axmed ibaadiri maxaa inoo diyaar ah waa tahay aanu noqono dhinacii iyo awardiska haddana kambaniga la yidhaahdo rafaad general construction waxay ka qaateen qeyb laxaad leh barnaamijkan caawa waa kambani ciraaqiyiin ah laakiin soomaalida aada ugu xiran run ahaantii waxaa fiican kambaniyada soomaalida ah iyo kuwa aan soomaalida ahayn intaba in la ixtiraamo qofkii ku ixtiraamo midda kale waa inaan barno ama aan baranno sida loo kobciyo economic development wax la yidhaahdo ama community development waa in qofka soomaaliga uu ka iibsado qof soomaali ah waayo shilinkaaga wuxuu noqonayaa shilin ku noqdo soomaalida dhexdeedii laakiin waxaan aragnay laba dukaan oo isku dhigan midda soomaaliya midda chinese iyo qof chinese ka iibsanaya ma fahansana lacagta meesha ay gelayso weliba dukaanka soomaaliga ka raqiisanaa wax badan kambaniga rafaad waa kambani ciraaqiyiin ah laakiin mar kasta inala soo xiriira ama xafladaheenna kasoo qayb gala waxay leeyihiin caawa abaalmarin abaalmarintaas waxaan jeclahay inuu qaado cabdikhaaliq ibaadiye cabdikhaaliq ibaadiye run ahaantii yaasmiin ayay ahayd inay qaado laakiin way diiday waxay tidhi kaamarooyinka badan iga leexiya kambanigan waan uga mahadcelinaynaa we really appreciate rafaad company how they support and sponsor this event and we thank you rafaad company we really appreciate what you have done for us thank you ganacsatada soomaaliyeed ee kale waxaa ka mid ah restore wellness center waa meel rehabilitation center ah haddii dhaawac uu kugu soo gaara gaari ama shaqadaada si dhaqso ah ayay uu dadaali doona inaad socodkaaga dib ugu noqoto waa liibaan shaxaari iyo marwadiisa caasho guduudo waxaan jeclahay inay iyaga isguddoonsiiyaan ama labadoodaba ay soo istaagaan liibaan iyo caasho kusoo dhawaada stageka
oo ku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad intaba ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya intaba waxaan leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. waxaan jeclahay maxamed ganey inuu guddoonsiiyo liban. maxamed ganey fadal ku soo dhawow stageka. maxamed ganey waa sawir qaadaha magaalada Somali Week Toronto, waana xubin ka mid ah ururka Today, waana saaxiibkayga hore oo daris ay ku ahayd. liban ha ku soo dhawow sifat la koonin aad umahadsan tahay mid kale jooska ay doortana joosan aadi waa inuu ganaysiiyo my good friend long time friend waa role modelkayga waa kayga weyn marka joos fican waa samaysteen caash of course aaskayga laanteeda meeshaan ma joogi lahayn anaga iyo xamse iyo zayd qofaan aadi waa my wife antar jeeyo umahadsan tahay marka wax kale idin sheegi lahaa waxa waaye bil iyo tobanberi ka hor aniga iyo abdikhaliq meel safarinay mahadi in la deero waa loo yimaado xunug yii waxaan samaynaynaa fikrad aan u keenay marka honest waa la yaabanaa aniga marka fikraddii marka inay suuroobayso in kale shaki ay galay marka aan guriga ka tagay cashaa la tashay maanta waxaan qosolaan qabanaa Soomaaliya buu dhisa dhacay marka maasha Allah mahadi in la deero wax fiican u keenay abdikhaliq waa ninki fuliyay oo leefadii maalinka shaqo aan aadi ahayn qabteen anaa ka warqaba habeenii maalin marka waa maasantii dadkii noo dhan oo caawiyay again ganey iyo UK inuu aadi u maasan yahay waayahay markana weli waxaan kusii dhex jirnaa qaybaheenii kale ee barnaamijkeena. run ahaantii waxaad moodaa dhinaca muusika in xiriirka iga xiran yahay dhinacaas vidihiina uu yahay life oo aan life u wadno labadiiba. marka hal kaloo sheeko qosola idin sheego oo entertainment ka mid ah ee xaasleyda ku socota waliba anigoo kale iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo odayaasha intaba nin odaya xaaskiisa waxay tiri burniyo waxaan ku weydiiyey haddaan dhinto naag meela guursan lahayd naag kale ma guursan lahayd haddaan dhinto wuxuu yidhi haddaad dhimata adiga aniga waa waalan lahaa u dhahay iyada dagaal ay rabtaa for sure wuxuu yidhi adiga haddaad dhimato aniga waa waalan lahaa u dhahay marka waxay tiri haddaa waalatana ma guursan lahayd wuxuu dhahay nin waalan wax kasta ka filo nin waalan wax kasta ka filo marka daas was ka jook waaye waa habeen farxad leh mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan fanaaniinta dhalinyarada makhaayadan qiimaha iyo quruxda iyo qaayaha leh intaba iyo banquetkan hallka Easter banquet hall iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay inta bahda media ay kasoo qayb gashay Shabeel Nuur ayaan isagoona si gooni ugu mahadcelinayaa oo young journalist ah please hello saaxiibyo ninkaas aan wax lagu soo dhaweeyo Shabeel Nuur staa Shabeel Nuur waa young journalist waa wuxuu u baahan yahay in la tuso moral support Sheikh Qasim aan u yeeraa markan inuu laba eray noogu daro oo duco iyo waana ah isla markaana waxaan u sii gudbi doonaa qaybaheenii kale ee barnaamijka caawa iyo awards kale meesha ka sii wadi doono Sheikh Qasim Xudu ha Sheikh Qasim waa journalist yashan oo aad u sheekeeyaan marka Sheikh Qasim soo gaabay a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim وضرب الله مثل الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم آيات اسمعني ذوقكم وحو ياهي إله وحو ليهي waxaan wuxuu ilaahay mathal weyn idin kugu sameynaya laba nin mid kood waxa weeye waa calaan aan waxna garinin waxna qaban karaynin
meel kasta oo uu ninka mawlihiisa u dirana ku soo qasaaraya oo waxba ka soo samayn karaynin miyay siman yihiin kaas iyo mid isagoo ka shaqaynaya oo faraya oo amraya cadaaladda iyo samafalka iyo wanaagga oo isaga oo weliba isaga qudhiisuna ku taagan dariiqa wanaagsan intaas weeye aayadda macnaheedu oo kooban oo aayadda suuratul kahfi ku jirta marka waxaan rajaynaynaa in allaha awoodda alahi uu naga dhigo kuwo kulligood labada nin oo tusaalaha uu ilaahay inooga dhigay ninka dambe ee waxtarka ah noqda ee aan noqon ninka kore ee calaanka ah ee aan maaragtay abkamun laa yaqdiru calaa shay-in ah aan waxna gelinin waxna gudinin intaas ayaan leeyahay marka layma dhihinin marka waxaan rajaynayaa UK inuu yimaado si uu halkaa usii qabto mikrofoonka anigana awoodkayga mar kale aan sugayaa insha allah qaybta waxtarka ayaa la rabaa qofku inuu wax noqdo qaybteyda anigu aan ku taray communityga aan sheegan karo waxa ay tahay in aan qoray 51 buug oo ugu yaraan 35 ka mid ihi ay ka hadlayaan sidii soomaaliya dib loogu noolayn lahaa oon ugu horeeya buuggayga ah revitalization of somalia dib u noolaynta soomaaliya intaas ayaan rajaynayaa marka in ay noqoto waxaan rabaa aan ka shaqaynaynaa mar walbana aan dhiirigelinaynaa in ummadda soomaaliyeed qof walba uu dhankiisa waxtar ka noqdo waxa la tarayana aysan isku dhexyaacin ee qof walbaba uu wax uu mid qabtay maahane minta kale uu qabto si meesha uu qofba meel uu ku fiicnaado qof waliba waxa uu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa bay haas ahayd marka waa in qof walba uu wax gooni ah yaqaano uuna qaban karo loona soo qadimo waxaas lagu ogaado looguna talagalo si ummadda oo dhani ay mar qore u wada kacdo taasna waxaan rajaynayaa soomaaliya wayba u kacday soomaalidu maanta in aan waddan walba oo qurbaha ah dad annaga ay ka soo baxayaan maamulkiisa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekh qaasim waa qoraa buwaag badan ayuu qoray doctor qaasim aniga dottore sai dottore quando la cosa si mesca tra la loro propria anche per tutto il mondo so doctor is a doctor is I'm a doctor too suganta iyo fanku waa qayb muhiim ah in la ururiyo oo meel la dhigana waa muhiim waxa la yiraahdaa ummadda markii lala dagaalamayo waxyaalaha laga dagaalamo waxaa ka mid ah luqadooda in la tirtiro in diintooda la tirtiro in la tiro dhaqankooda iyo caadadooda intaba archiveskii iyo meelihii lagu keydin jiray ee suugaanta Soomaaliyeed waxaa ka haray wax yar matxafkii iyo maktabadii iyo library-gii Soomaaliya hadda tagtid waxaa degan dad barakacyaal ah buugaagtii taalayna waxaa lagu isticmaalay suuliga Somali Hall of Fame Entertainment waxaa la sameeyay muddo laga joogo 22 sanadood waxaa furay Maxamed Ismaan Malcolm Agi Maxamed Deeq Alfa iyo Cabdirasaaq Ismaan Aadan Gafaaji alayhi rahma waxaa shaqada halka ka sii waday dad badan oo qarkood ay nool yihiin qarna ay dhinteen intaba qodigayga muddo dheer ayaan ka soo shaqeeyay waxaan ku ururinay ajradaha suugaanta markii dambana waxaa soo baxay CD haddana CD waa laga baxayba waxaa isku dubariday oo qayb lixaad ka qaatay oo haddana ah mulkiilihiisa saaxiibkay Cabdullaahi Maxamed Tusbax yaani aan u yeero Cabdirasaaq Cadare si uu u gudoonsiiyo hadiyadan loogu talagalay hooygii fanka waa Somali Hall of Fame Entertainment Cabdirasaaq Cadare iyo Cabdullaahi yaani si uu soo istaagaan oo hadiyadaas qiimaha leh ay u gudoomaan runahaantii waxaa jirtay kambaniyo European ah oo hadda urursada heesaha Soomaalida si ay meel u dhigaan kadibna ay anaga dib nooga iibiyaan marka waa in lagu qiimeeyo shaqada ay hayso Somali Hall of Fame Entertainment ku soo dhawoo Fadl Cabdullaahi iyo Cadare
UK Home Authority. Thank you very much. Abdullah, hada qaadan maxaa ku darlay Abdulrasaq maxaa ku darlay hadalkii laga baqay wallahi ama sintii dadkan weesh isugu yimid dadka soo qabqabay thank you waa taay wala caaw UK kaliya hadalka lagu siidaayo waliba UK ina ma cashayn ogaadaya bal saxmadaas waxa la iga reebo hadii kala maxayad inuu kala ugu gudbayo maxamed aan la hadlaya hoga laba heesood oo aan dhagaha ku dhageysano ayaa waxaan ka dalbanay al fanaan mahad in dadeero kadibna waxay noo jooga fanaaniinteeni kale abdullahi boqol waxa jooga j arsenal oo isaguna mar dhow aan siin doono bilad waxay noo jooga bare waxay noo jooga barbar waxay noo jooga iskilaaji yaaba maqan caaw waa been kugu fanaaniinta badnayd aan jeclaa Hayya inda tero. Hestan nogu bilabisa. Waxaan ugu talagalay heestii hooyoy macaan kaliya maadaama waqti badan uu sin jirin isla markaasna aan barnaamijkeena halka ka sii wadno. Runtii waxaa fadhiya urur aad u qiimo badan oo ah today oo aan qofna ka maqnayn sida uu UK sheegayba waxaan barnaamijkeena hadduu noo bilowday asxaab iyo dad badan oo soo socdaan aad bay u mahadsan yihiin media badri Another moment.
mahadsanid mahadin dadeero iyo heesta halaastiga ah ee hooyo heesaha hooyo iyo gabayada hooyo iyo sugaanta hooyo iyo diiniyan hooyo intuu qur-aanku ka yiri waa la garan karaa hooyo hooyoy dhib baad iga soo martay waa run hooyo kastaa adduunyada ka soo martay dhib iyo dhalashadeennii intaba waxaan leenahay hooyooyinka oo dhan meel kastoo ay joogaan adduunyada way salaaman yihiin
waxaan si gaar halkan waliba anigu ugu dirayaa hooyaday Cabdimacalin Maxamuud iyo carruurteeda hooyadood ayaan Abukar oo caawa imaan weysay waxaan leenahay hooyooyinka oo dhan meeshiinad ku salaaman tihiin markana aan u yeero dhinacii aan noqdo biladaha iyo awardska oo aan markana u yeeri doono promoterka waxa la yiraahdo ama barnaamijyada ka shaqeeya sanadkan 2018 waxaan u dooranay promoter J Arsenal waxa gudoonsiin doontaa Amal SJ Amal iyo J ku soo dhawaada stage J J Arsenal waa dhalinyarada ugu firfircoon dhinaca promoternimada ee run ahaantii 5-20 sano ka hor ayaan anigu promoter ahaa international promoter waxaan xilka ku wareejiyey dhalinyaro uu ka mid yahay J Arsenal iyo Cabdifatax Bojo oo isna mar dhow noo soo socda waxaan leenahay J caawa aqoonsigaagii promoternimo ayaan halkan kugu siinaynaa aan u dhiibo Amal si ay u guddoonsiiso J Amal aan u dhiibo intaan adigu ku dhiibin horta microphone-ka kadibna iyada ku dhiibi doonta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو وحن أقول فرح سنهاي ولا هالكي إن أمسيو award كان on behalf of everybody I just want to say congratulations I'm proud of you you deserve it before I come here وحن أرتب مشينا وقوعو عبد الله بقل إيه أمر قال إنت عمالة لبدا لا استاقع Can I go? No, استاقع جدا ortaan markaa wadankaan imaaday ee taariikhdu wax yarada soo koobo ee aniga iska shaqeysanayo oo iska joogo ninki promoternimada ay soo geliyay taariikhdu waa Cabdullaah Boqol ee showga iigu horeeyay aan sameeyo wuxuu ahaa Siid Khaliifa iyo Bashir Cali Hussein ayuu horeeyay kulli muddo waxa laga soo wareegay umaleena maxay ahayd lix sano toddobaad umaleena laga soo wareegay fikradeedii ninki ugu soo dhaliyay oo wadaa soo saarana waa Boqol waxa leeyahay markaa ugu horeeyay thank you so much Boqol and worldwide promoter international and magacaas ninkii alifay sanad ka horra waa walaalkii asna Omar asna waxa lahayd thank you so much Omar waxa kala raba meeshan inaan ugu mahadnaqo in kulli qafqafa ka wada horeeyay dhalinyarada dad badan ay iga wada horeeyeen Toronto oo hore u soo hayay oo promoter waaweyn ahay sida walaalkay Cabdi Qalaq in UK yo baby and walaashay Sahara Qurxan and Ibi dadna jiro een walaalkay maxay ahayd maxamed daalo wala wada badan yahay markaa dhamaantood waxa la yahay dadkiigu soo wada horeeyay thank you so much allah yahay oo wana sidii thank you jay thank you thank you waatay muallayri wali awards ku socdaan dhinaca qofka ciyaarka ama heesaha ee single ka ah la qaadaa inaha lagu daro waxaan u yeeraya abdullahi goof si uu hal hees inta cashadaan gabgabeeyno noogu qaado kadibna waxaan ku noqon doonaa dhinaca awardska ee uu noo dhiman yahay al-ustaad Skilaji Lajan Boqol iyo mahadin dadeero iyo fanaaniin kale iyo mushana kale iyo community members kale inta sodo dab kamaan ku dhaca mise waan ka durka dab
Cine no racing star. Ali Bakri was on Sara Bakri Media. Nooro hirigli live ka xusin doona bare ayu dibi doona hadiyadan qaaliga war racing star bare digaya haya bare waxaan leenahay ka wada dalka halka ay saac soo bintabo UK ya marka barre een nin fanaan oo hawaya qiimale oo fanaaniin tiir oo yaani aadi aad yaani bulshada u jecel marka waxaan leeyahay ee wa ku maasantihiin UK iyo dhalinyarada kala soo qaban qaabisi ee baahda media oo dhan oo aniga xoga aan u hadlayaa hadii insha Allah UK ala bagri aya barre ma ku tarleed wa maasantihiin dhamaan inta soo qaban qaabisi barnaamijka marlabaad een waxaan kala u mahadcelinayaa dhamaan fanaaniinta reer Toronto anoo kala qaadin dhamaantoodaba waxaan leeyahay waa maasantihiin aad iyo aad dhamaantiinaba saaxiibkii Cali Bakri Universal TV ayagana waa u hambalyeynayaa mar walba meel walba aan maaragtay aan tago ayaga un garab taagan waana ku maasantihiin maadsani barayare deeqa aan u yeero oo ah wariyasha qiimaha iyo qayaha leh ee ka shaqeeyay Somali media gar ahaana ka shaqeeyay barnaamijyada todobaadka horumarka TV deeqa waxaan gudoonsiinaynaa hadiyad ah inay tahay organizer hooyo Soomaaliyeed oo kamid ah wariyasha soo kacaya deeqa ku soo dhawow deeqa waxaan gudoonsiin doonaa Shabeel Nur waa tahay Shabeel Nur maxaa oran lahayd good job aniga af Soomaali ma garanayo marka waxa dhawna ma garanayo sida qof kasta og yahay cameraman hadda tahay hadda behind the camera waxa uu taaganahay sida AK dhahay sida Cali Bakri dhahay oo 15 sano ka soo shaqeynayay our job is to stay behind the camera our job is not to come in here and sing or act hayrat otherwise ada isla ana ugu horeen la qofka meel kasta taagan
Congratulations, my sister. Thank you. Mahasantahay, Mahad, and UK, and Umad Somaliad, and Adiad, Mahasantahin, and Magaiwa Dekhnur, Umad Somaliad, and Ushakaya, Jaliad, Toronto, Edigan, Mahad Adiad, Umahatsinihai, and Abdakalak Adbu Umahatsinihai, iyo dadka kale oo kasoo shaqeeyay runtii een awarkan een dad badan oo waxa jira magaalada Toronto een qaybo badan een ka qabto een runtii umad badan oo ila qabsanaysa jirta awarkan een activist ah and many of you know and I work with City of Toronto part of waxa la shaqeeyaa Toronto Community Housing as a community development. So it's a very important community development in a qayb weyn ay umada Soomaaliya ka qaataan sababtoo ay magaaladana u jeedaan and siday bulcadeeda ay maaragtay maalin kasta u taagan tahay umad baa ka shaqeeyo marka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa and part of the tenant first advisory panel for the John Tory mayor John Tory nala shaqeeya marka and muhiimka ay tahay in qayb weyn not just umada Soomaaliyeed inaan ka qayb qaadano but in magaalada Toronto ay runtii aan fahanno in umada joogana aan qayb ka qaadano and waa very muhiim sababtoo ah wadankan I'm a mother by the way many of you maybe ma ogidin but yes ma hanno asra shaqeyna marka aadi aad baan mahadsantihiin marba inaan dheereeyo laakiin een waa mahadsantihiin oo gariyaashinaasha iyo runtii barnaamijkan muhiim weeyaan thank you very much thank you my brother Shabel Noor which I put him the front of the camera tonight first time I believe never shy in front of the camera it's nothing to hide nothing to shy speak up raise your voice And I'll show you a trick, everybody. Qof kasta oo meesha fadhiyo, qof kasta oo daawanay. Waxaan idin barayaa waxa la yiraahdo how to be anchor. Ama how to talk, how to say something. People shy. Dadka way xishoodan qaarkood. Maxaa lagu sameeyaa casharka koowaad marka la barayo? Dadka indhahooda fiirin, sunnayaashooda fiiri. Indhahaagina kama leexan dadkii, indhihiin iskuma dhicin. markana aan u yeero horumarka TV AK iyo Shukri say u soo istaagan halkan ay nagu gudoomaan hadiyadan horumarka TV waa TV yar oo cusub oo dhalinyaro ah oo u baahan in la taageero lagana aqoonsado shaqada ay qabteen saaxiibada Cali Bakri Universal TV oo waxa ka codsanaya in arintaas ay ka xanaaqin maadaama ay 7 sano jiraan TV ga wuxuu jiraa 2 sano horumarka TV waxa gudoonsiin doona the founder and the owner of Somali Hall of Fame Abdullahi yani shukri iyo kusoo dhawaada AK shukri gojir kusoo dhaw kamarada waa istaqaanaan ka baqin AK Shukri waa gabar wariye Soomaaliyeed ah Teeqa waa gabar wariye Soomaaliyeed ah AK waa taqaana waa Cabdikariin Macallin Umar Yusuf Jubba Haye Shukri Oo maasantahay UK aad iyo aad kuma santahay Asalaamu Calaykum mudanay iyo marwooyin maanta nervous ah usually I'm not nervous in front of the camera laakiin runtii aniga ku hadlayo magaca horumarka TV iyo shaqaalihiisa iyo dadka soo garab istaagay aad iyo aad ugu mahadsantihiin arintan marka bilaawnay yaani waxa kala kulanay waxyaalo badan oo baahi uga qabaan bulshada Soomaaliyeed inaan soo bandhigo waxa rabaa aad iyo aad inaan u mahadceliyo dadka oo nala qaybsaday sheekooyinkooda iyo qisooyinkooda inaan soo bandhigno horumarka TV runtii qaali aan ugu yihiin haddana soo tiriyo magacyadood ilaa caawa meesha kama baxayna marka aad ugu mahadsanidiin iyo dadkana garab istaagay from day one ilaa hadda we humbly do accept this award waxaa rabaa inaan mahad celiyo dadka soo qabanqaabiyey mahad
يو كوح ذا سوق مقابسي عبد الخالق يو يو كي اوف كورس هول اوف فيم اند اي وان سبيشلي ثينك اي كي اي كي لانتي سو واحد منك فكرتها سو بنيغو بروديوسر دايركتور ما سدو يراه ذا از اكشلي مور امبورتنت تو بي بيهايند ذا كاميرا شقد بيهايند ذا كاميرا عبدا in front of the camera and we let had the mesh and allow the tag and we got on karan adi ada guma santa walaki it's a pleasure business in isla sameno marka idin kana adi ada ani mahad celinaya waxna la socotaan youtube homework tv and facebook homework tv merci beaucoup shukran jazilan thank you very much gracias I don't know what our language what mahad santin tan ugu miibsana ka ilaaway iyo ku deesho mudan uk ruti somaliga soo xarbayna ka barto waxay ninka oo magaaladan oran karo af Soomaaliga hatta dadku isay ka yar yahay ma sha Allah sida uga hadlo Soomaaligi asliga aha oo si aad iyo aad wanaagsan ugu hadla yaani wariyo buuxo oo ma sha Allah annu xarbayna kugu dayda insha Allah you gonna mentor me ma santa thank you thank you asadeen thank you in af Soomaaliga la barto waa wax fiican duur afqala da quntamiya ما هي افقلا ذا قونت ميا ما هي وين توقف باي بقشا عيينا لطاي ما هي دلتاي دبلوما بوردتك اف صومالي قوى لغو فانا انو يرو فنانيت الصوماليات قاليقة اه انجعلا هاي انو جوغا هالكن عاوة وحالا يري هادالكا دبا لودكتا مرتدنا والله هم بايستا واف صومالي شكري برعاوة hada doontayna dib u daydo wuxuu yiri man basba nin dilay iyo nin ba mas dilay keela dilay labada af Soomaaliga xujoyinka ugu adiga laga jawaabo aan u yeero Cabdi Aasiis Iskilaaji al ustaad waxa seen doona shahaadada mahad inda deero run ahaantii dhalinyarada fanaaniinta ah ee halaasiga ah sida Cabdi Aasiis Iskilaaji iyo Cabdullaahi Boqol iyo barbar iyo dhammaan inta soo socota waa wax lagu faano Soomaalnimaduna waa wax qaali ah Cabdullaahi Boqol ma stage ka soo kordhid waa kulaanahay wuu soo socdaa Cabdullaahi wuu ku xigaa Cabdi Aasiis buu ku xigaa markan aan dhiibo mahad si uu gudoonsiiyo Cabdi Aasiis Iskilaaji waxa sharaf iyo caawa in aan garab taaganahay af Soomaaliga waxa lagu yiraahdaa fanaanka runtii la hulin waayey sanadkan sida aad ka warqabtaan aniga haddii aad i aragteen inaan dadku ay leeyihiin legend waa ninkii runtii aniga iga dhigay legend ma aha kaliya fanaan waa mulaxan waa recorder heesaha aad aragteen oo dhan soo saara ma la heli karo Cabdi Aasiis fankuna kama soo haro dabeecadda dhaqanka iyo istaylka iyo quruxda Cabdi Aasiis Cali Ciiro Iskalaaje hoolkan aan ku jirno caawa runtii wuxuu u yahay qurux waxaana sharaf yahay inaan siiyo iga gudoon Cabdi Aasiis بسم الله الرحمن الرحيم ان لجن مهد ياسين ورسما غيرار وما سنتاي ولالكي ان وحن مهد غار او علنيا دمان ان مسوكو بكر مغعيدود دليرده رغي دوم بيسو جيرو سيده هول كورنمد له اسو خيل قامي ان اي بلعدان اي قروخدان اي امدان سومااليدا دمان انتود دي اوو شرفتي قيمها بدنات اي سو كينن عاو هلكان een ana qof walba gudoonsiyaan wixii oo mudnaa een
waan idinka mahadcelinayaa dhammaan abaabulayaasha qabanqaabiyaasha intiina howlkarnimada u qabatay. Mar labaad waxaan mahad gaara u celinayaa ilaahay rabbigii caafimaad qab isugu keenkeenay, hormoodna aan u noqon doono insha allah dhammaanteen sannadaha soo socda. Khaasatan waxaa mahad gaara iska leh eventigan waa wax yar oo first time bilowday, laakiin wax weyn buu horseedkeeda yahay. Caqligaas saalix ahay dadka u ka yimi maaragtay oo fiican aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad kale iyagana iska leh fanaaniinta soomaaliyeed ee dhallinyarada ah oo yar iyo weynba isugu yimi oo maaragtay si calool xaari walaaltinimo soomaalinimo intuu ku jirto eheltooyo isugu yimi oo caawe maaragtay kasoo qayb galay awaariskan. Waxaa iyana mahad kale iska leh miiryaha oo aanan kala sooci karin dhammaantood. Waan leeyahay mar walba iyagu ummadda soomaaliyeed qayb lixaadle iyo shaqo fiican bay u hayaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Waxaa iyana ammaan mudan asxaabta qaaliga ee kasoo qayb gashay, wiilashii gabdhaha, odayaasha caaqilada ah, owneriska bis owneriska, community service-ka dadka ah oo u qabta mar walba frontally ummadda soomaaliyeed uu ku kow yahay walaalkeen mahad. Waxaa iyaguna mahad iska leh liman shaxaari iyo caasho oo iyana dee qayb lixaadla u qabta. Ilyaas sidoo kale adiga laguma hilmaamin, waxaa waaye qayb badan baa ka tahay. Dhammaantiin waxaan halkan iyagana hambalyo gooni ugu dirayaa fariinta walaalaheen cabdullaahi maxamed cabdulla kabad, walaalkay cumar barbar ama omar, bermuro j arsenal barayare, cabdullaahi goof iyo dhallinyarada inta kale. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin walaalahay. Thank you very much. Thank you very much. Mahadsanid iskalaaji, mahadsanid cadare, mahadsanid cabdiqaaliq, mahadsanid axmed meel, mahadsanid canter jeeyo, mahadsanid cabdullaahi, mahadsanid waa wada mahadsantihiin. Macnaha aan u yeero cabdullaahi maxamuud cabdalla kabad waxaan ka wada nimid xaafad aniga cabdullaahi waxaan u dhexaysay saddex guri soomaaliya. Aan uga tacsiyey walaalkiis sayid cali allah yarxamu raaximiin oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku geeriyooday minnesota. cabdullaahi boqol run ahaantii waa curadkayga aniga, ma aha walaalkay. Waa fanaan dhallinyaro ah, cod halaasila, kubadda basketboardka iyo cagta inta labadaba ka ciyaara. The best vocalist ayaan ugu yeeraya waxaa siin doonaa Omar. gudoon barbar si aad ugu dhiibto micro hadiyadda kabad yare. Cabdullaahi boqol wuxuu qaatay caawa fanaanka ugu codka macaan the best vocal. Wax aan xaqiri karna maahan dhammaantaya fanaanka ugu codka macaan North America soomaaliya haddaan dhahno rag kalaa soo gelaya, laakiin North America fanaanka ugu codka macaan cabdullaahi boqol koobkan waxaa ku siiyey ummadda soomaaliyeed oo codkaaga ku raaxaysata. Waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro cabdullaahi boqol waa fanaanka keliya oo fanaaniinta dhallinyarada soo saara, garab qabta, garab istaaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdullaahi boqol. Mikrofoonkana ku soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin inta iskugu timid iyo inta soo abaabushay, khaas ahaan walaalkay mahad mahadina dheero oo aan muddo isnaqaanay. Haddaan idin sheego mahad,
and his had the Ugade, you have to get a baby or Oine, I don't know how to and Garakaratarikas Vahatai, Mashallah, our Salamati Damantin, Wahalei, Walalke, Igayer, Sahib K. Omar, thank you very much, and I appreciate Marathi Sidadu Hadashe, Walalke, thank you. Wahakaran, thank you, Lehai, all the school people here, Hall of Fame, Adar Rajoga, Abdullah Yadi Ajoga. In a Khalif Farah, in a Khalif Farah, Abdul Ghalik is right here. You can shake Harir. And Wahakul Salam, ya Walalke, Mahad Yusuf, community, Ok Salam, Mahad, ya the man has half to school to be Mersha. And then you will be who you hai, what I have done, inshallah. I love you, the man team. Thank you very much. Thank you. Abdullah, and Agagin. Soo noqo adoo nabada maya waxa jira literature iyo wafan iyo suugan abwaaniinta Soomaaliyeed ee wax qora meel kasto ay joogan adduunyada waan ka salaamayna kuwii dhintay iyo kuwa nool intaba waxaan kala jeclahay caawa inaan taxsi وقدر هلكن مركلة رير كذي قويس كذي فنان دي سومالي ده قرن كا سادة على ورسنا إلهي نحرز جنة كورابيو أنت اللي متي نحرز جنة الله كورابيو أو فنانين تاه أنت فنانين تاه ومجادا من رجوع عبد القادر معلم عمر يوسف جبا هلكنا كسلامينا ولكن لجنك واجعلنا هاي حسن آدم سمت روح عن كسلامينا جيبوتي أحمد علي قال عن كسلامينا مينيسوتا أنت أنان madda maystiri karno run ahaanti laakin abwaankan u dooranay inuu yahay abwaanka sanadka wa abwaanki sameeyay heesta barbar iyo heesaha ugu heliyaasagan maanta adduunyada ee wa Mawlid Hassan Urjin oo si toos ah noo daawanay isaguna Mawlid Hassan Urjin Mawlid this song is yours waxaan kala helmaamay oo aan ku daraya heestan barbar magaceeda in barbar loo bixiyo waxa iska laha fikradeeda walaashay Amal SJ aad iyo aad baad u mahadsantahay Amal SJ Mawlid Urjin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi Boqol oo koobka aan qaatay iyo koobku qaatay labadaba asaga leh maadaama uu yahay ninkii barbar la xameeyayna aad iyo aad baad u mahadsantahay هس هذه يدن قاليقة لوغو تلقلي أبوانك سندك موليد حسن عرجن وحاو قادي دونا عبد القالق اللي في بادية حاج فارح ولالكي وحانا قدوسين دونا أومار وهيس تقاضي موليد وحانا قوصة درينا فيدكس إن شاء الله وحيلي دونتا موندي أفترنون هذه يدادة een waxaan kala halkaan rabeen inaan uga mahadceliyo Cabdi Khaliq Khalif Badiye oo ah een nin dhalinyaradiisa iyo fanaaniintiisa ba garab taagan mar walba iyo walaalkay Cabdirsaaq Cadare oo aan si gooni ah saaxiib u nahay een hadda korna ilaahay dal siiyay Xasan Aadan Samantar thank you thank you awardigan oo qiimaha badan oo caawin aan sugeynay waa lifetime achievement award Cabdi Khaliq Sonoqo asbaqallo sawirada waa hadhow hadda naga daay sawirada lifetime achievement award waxaan siinay sanadkan 2018 ka mahad inda deero waxa gudoonsiin doona عبد الخالق خليف بادية ما هاد وانكي لها فكر كان عاوة عشادة ايو فكر كان ان لسي ما دو او لكنا قرستي دلن يرادة ايو فنانين تي انتبا وحان لنا هاي ما هاد ويلكم كسو دو مايك رنتي عاد اي عاد باد امه سنتين sida sharafta leh oo qiimaha leh oo farxadda leh ku saleysan oo aad isugu timaadeen caawa waxaan rabaa
runtii horta inaan u mahad celiyo walaalkii cabdiqaaliq boqolkiiba boqol magaaladan markaan soo galay ilaa hadda habeen iyo maalin ay kor taagan, laakiin mahaddaas isaga waan ka tallaabsanayaa. Waxaan siinayaa xaaskiisa Samiira ayaan siinayaa, oo runtii dumarka ayaa ah saldhigga guriga ama hoyga. Haddii aysan xaaska kuu ogolaan inaad saaxiib soo dhaweyso, ma soo dhaweyn kartid. Haddaysan xaaska kuu ogolaan inaad xarakaad samayso, ma samayn kartid. Waxaan oran karaa aad bay u mahadsan tahay walaashii Samiiro. Ilaahayna waxaan ka baryaa labadooda inay noqdaan kuwa isku waara, caruurtoodii ubadkoodana kheyr ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa runtii haddaan idiin sheego labadii sane ugu dambeysay waxaa igu dhacay isbeddel aad u fara badan oo ay ka mid tahay in aan bulshada Soomaaliyeed wixii caqli iyo maskaxa markastaaba anuu markii horeba kula dhex jiray haddana runtii waxaa igu dhacay jacayl. Gabar baan jeclaaday, gabadha aan jeclaadayna waa isbeddelka iga muuqda. Gabadhaana waa xaaskayga maanta, ilama joogto. Halkan baan ka salaamayaa, waxaan leeyahay qalbiga igala joogtaa. Waxaan leeyahay I love you Leila, I love you, I see inaad fiirsanaysid, waan ku jeclahay. Marka aad baana u mahadsantiin meel kastoo aad joogtiin, bahda saxaafadda cadde, walaalkay cadde shaqada uu hayo, iyo dhammaan today walaalkay UK, my young brother UK, nin weyn baa u malaysiin, waa nin yar weye. Marka universal dhammaan aad baan idin ku mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Elias oo runtii wiil dhalinyaro ah, Honda Elias. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa kambaniga constructionka la yiraahdo Carafaad oo aanu u sameynay bilad sharaf, isaguna naga soo gaari waayey. Runtii waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mahad oo communityga. Waxaan u mahad celinayaa laacibkayga qaaliga ah oo runtii cantar jeenyo, the legend, living legend. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii runtii adeerkay Tuke iyo dhammaan caruurtiisa meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay reer Tuke, qeyr idinkana ilaahay ha idin siiyo. Walaalkay Shiine aad baan u salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi, qeyr allah idin siiyo meel kastoo aad joogtiin. Mahadsanid Mahad. Intaas waxaan kusoo gabgabaynaa barnaamijkeena intaana ka bixin. Aanu mahad celiyo sawir qaadaha dhallinyarada ahaa Cabdi ee suudka madow qaba, Dave, Allah like to say you again and again thank you, you and all the friends, AK Horumarka TV, Hussein VOA, Mahad Arabo Universal TV, Shabel Noor, iyo Ali Bakri, iyo shaqaalihi Nasir Fikri Caawa, iyo Muhammad Easter Restaurant, dhammaan asxaabtoodan. This is the last picture, we can have it together insha Allah. Maxamed Garey oo dadaalka uu wado Soomaalida iyo community service-ka meel kasta oo uu ka joogo ay tahay macnaha meel muhiima. Thank you Maxamed Garey. Run ahaantii shukri gujir iyo deeqa iyagana si gaar aan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin sida iyo barnaamijkeeni iyo calkaa gabagaba kuwa caawa. Thank you Mahad Carab, we'll see you Montreal in 2 days.